ciidamadan ayaa ah kuwa loogu talagalay inay ka qayb galaan howlgallada ka socda deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan. Qaybo ka mid ah degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa tababarka loogu furay dhalinyarada oo ku dhawaad 100 koox oo la doonayo in loo qalabeeyo xaqiijinta amniga deegaanada gobolka Bakool oo xilligan qaarkood ka maqan gacanta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tuulooyinka deegaanada iyo magaalada ayay isugu jiraan, waxaana sidoo kale qayb ka ah haweenka oo iyaguna kaalintooda ka qaadanaya tababarkan loogu diyaar garoobayo howlgallada guud ee ka socda gobolkaasi Bakool iyo gobollada kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kacdoonkan ayaa dhashay sanada ka hor, kaasi oo ay in shacabka ay qoryahooda qaataan isla markaana ay ka dhiidhiyaan amni darada, mararka qaarkood waxyeelada ka soo gaarta ee aan kala sooca lahayn, waxaana ay dhaliseen ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya ka socda lagu kala daadiyo deegaanada qaar ee maamulada dalka. Maxamed Bukhari, warbaahinta City. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.